the birthplace from Washington, Virginia, and Maryland, from Connecticut, and I have seen a lot of friends. We came here a full contingent of from Minnesota. We have some of us who are representing some of the programs. We have the musicians who you have seen yesterday. We have the Sheikh. We have some with which we have still for surprise that we're going to pull it off sooner or later. So without due strain, it's an honor to give the microphone to the Honorable Ibrahim Bilag Samatar. Thank you. I think to begin with, there is an issue of language here. Which language should we speak? Even though our moderator began in English and I'm following him now, a large part of our audience would like to express themselves in Somali and to hear the substantial things in Somali. At the same time, of course, we have foreign friends who are attending and who would like to know what's going on. To make a compromise, what I shall do is I shall make my presentation first in Somali in a spoken way, and then later on I will make a short summary in English. I think that way we can have both ways. Okay, waxaa mawduuca aniga la dhiibay dadkii shirkan diyaariyey waxay yidhahdeen ka hadal qorshaha dhaqaalaha ee dowladda, economic plan for development plan for Somaliland. waxaan maynaa way garbaraayeen بعدين waxay u dhigeen sidii ay leeyihiin sharax oo noo faahfaahi balaankii ama qorshihii horumarka dhaqaalaha rasmiga ah ee dowladda u dhigtay. markaan isla ka qancana haddana way ku dhigeen toodii baa la raacay. marka dowladda iyo jibaabaaba joogaan waqti aan dowladda la xiriiraan maxaa wadwadaa malaayiro farsameeyana lama haynin. marka waxay la beegnaatay horeban mawduuca qaatay inaan si kale u dhigo sidaan u dhigayo ah maxaa gudboon inaynu qabsanno arrinteedu maxay tahay saas marka mawduuca arrinkan uga hadli doonaa. marka qorshe la yidhaaho waayo waxaa jirtay loo jibaysnaan jiray khaasatan waayihii wadanada hanti wadaagga sheegan jiray ururka sovieti iyo kuwii lamid ahaa oo beriyo dhexe hore u maray wadanada soo koraayo oo iyaguna xorriyadoodii doonayay oo ku dayan jiray ayaa waxaan conceptkan qorshuhu uu markaa muddo caana noqday wax caana noqday oo weliba colka wadanada soo korayana iyadoo duruus badan oo xitaa jaamacadaha galbeedka lagu dhigo haddii sidaa iyo sidaa samaysaan haddii intaad dakhli dhigi kartaan aad dhigtaa goodhow maalgelintaas samaysaan saasaa u kici doontaan. aduu abra xaysul laysla soo degiyo kuwii hanti wadaaga sheeganayana burburaan kuwii kalena wax badriba hore u kici waaye. marka iminka lafta ereygii qorshaha la odhan jiray si kale loo fahmaa weeye. macnaheedii lagama maarmin weli meesha kama bixin, laakiin sidii waagii hore loo arki jiray uma arki karo. qorshe marka la leeyahay waxay had iyo jeer ku xidhan tahay dowlad noocee baa doonaysa iyo awoodee bay leedahay. waayo markaa qorshaha ballaadhan dowladdu ha samayso oo ha farageliso la leeyahay inana wayna soo martay waxay leedahay waxyaalo badan oo weheliya dowladda aad samaynaysa itaalkeedu intuu yahay bay noqonaysaa. dowlad xooga oo dhaqaalaha faragelisa ayay dabcan ka dhalanaya fikradda aygaas waynu soo marrayo dulmigay isu beddeshaa intay risqii buud isla hortaagto ayaanay madaafadda keenin dulmina isu beddeshaa.
marka waxa weeye bal wixii markaynu dib u fiirsanno maxaynu rabnaa horta sideedaba halka aad ka duulayso ogow innagu waxaanu ka duulaynaa dhaqaalo reebiya 60% haddaanay ahayd ku dhadhoweyn ama abarxansul ama yar ama in ka badan dadkeenu waxa weeye reebaadeen waa hagaag xoolo dhaqato weeye waxa aynu dhoofinno aynu dakhli ka helaana waa kuwa qorshe xoolo dhaqato aad u samayn karto gaarayaana ma jiro mid si dadban aan mooyey mid toos waa hagaag intaa waxaa soo raaca waxa soo raaca xaggii warshado waaweyn ma lihine wax soo saarku waa daarihii iyana waa private sectorkii maxaa soo raaca waa baayac mushtarkii oo weliba inta yara muuqatee dhaqdhaqaaqaysaaba la odhan karaa modern economy ku jirta badankoodu waa waxa la yidhaaho informal sectorka informal sectorka qorshaba uma samayn kartid ilama waragtaa marka haddii ay xaqiiqadeeni sidaa tahay qorshaha aynu ka hadlaynaa markaa muxuu yahay weeye waxaynu qorshahaynu ka hadlayna markaas dhowr nooc buu noqon karaa dhaqaalaha 3 noocba u kala qaybi bal wax toos ay dowladdu iyadu gacanta ugu qaban karto oy fulin karto wax ay siyaasad guud u dhigi karto oo markaa ay u saameyn karto si dadban iyo nooc saddexaadoo aynu odhan karno isguddu saddexda tallaabo waa la odhan karaa markaa habka qorshaha waa loo samayn karaa xagga dambe baan kaga soo qabtee meelaha dowladdu aanay toos waxba uga qaban karaynay si dadban inay u kiciso ahe waaba dhaqaalaha badankiisii oo waa private sectorka kaa siyaasad guud inay u dhigto mooye lama odhan karo toos dhaqaalo oo toos qorsho ah oo tallaabada maalin walba ha fuliso ma suurtoobi karto waxaase la dhigi karaa sansaan guud oo ah habkii isagu iyadoo awoodda energy waxaynu ku sheegno uu dadku leeyahay seetada laga goynayo oo la horeynayo si ay wax soo saarkii u kordhiyaan tallaabooyin shajiciya oo qorshaha ka mid noqon karta tallaabooyinka dabcan waxaa ka mid ah cashuurta inaanay noqonin tu boqlogoysa in waxa aad u qabanaysaa uu yahay gacan qabasho iyo dhiirigelin si markaa ay awooddii ay dadku iyagu lahaayeen ay waxan u soo kiciso oo adiga goordhow dakhli dheeraada kuu siiso dhaqaalaha badankiisa halkaas hoos imanayaaba oo waa dhinacii productive sectorka oo dhan wax soo saarka hadduu reemiyigii yahay iyo hadduu berigii yahay iyo hadduu warshadii yaryaraan yahay iyo xitaa baayac mushtarkiiba hadduu yahay isaga inaad siyaasadda guud ee dadban ee aad ku korinayso si uu isagu goordhow ileen weli suuqii waa xorahe uu u koro u kubco waxa weeye adigu ha caburin haddaad dowladdii tahay qorshahaagu mid caburinaya yuu noqon waxaad u qabataa ha noqdo mid kolliga isagaa iswade sii dhiiriyo sii kiciyo kuu fududeeya hawsha waqtigana kuu soo dhaweeya qaybta saddexaad ee ay noolan lahayn waxa weeye isguddu waxay u badnaanaysaa wixii dibad wax laga helo maanta wax badanba kama helo dawaatan idniyeedii nooga waroon ama waxaan isleeyahay waaba sifir foreign investment caynkaasi ma jiro toos dhaqaalihii dowladuhu isu siin jireen bilateral la yidhaahd dowlad toos ay u siisay iyadana ma hayno kii international institutionsku ay bixin jireen multilateralka iyadana ma hayno waxaasoo dhan ictiraafka la leeyahay mala waa ku xidhan yihiin waa laynaga gardaran yahay waxay sida dadban u yimaadeen humanitarianka lagu sheegaana de kulle faraguud koodba weeye marka taa wax badan maanta saa isagu
ilkaambinaaba ma jiro laakiin haddana waxa weeye inaynu iyadana maalin unba isbedeliye sansaankeeda sidii loo habeyn lahaa u galno kudaal badan male waxa weeye meeshay doonaysaba ha ka timaado ayay noqon jaantaa rogan laba mabda oo la moodo inay iska horjeedaan baad isu geynaysaa mid waa mide adigu haddii aad dadkii dalka tahay dowladdaaduna dadkii dalka ay masilayso inaad targetskii halkii ay tegi lahayd meeshay mari lahayd in halkii loogu talagalay ay tagto inaad adigu jeexdo oo aanay noqon adigu waxba ka ogeyn in wixii la bixinayaa meesha doona u maro waa talabaade in xorriyadda ay ku fulaysaa aanay noqon mid aad adigu qaloocisay jihada c taargetka c heshiiska la gala laakiin halka ay ka fulayso dadka jooga iyo hay-adda madax bannaanee loo diray dowladdaada iyo siyaasadaadu ha gaadhgarayso lagase weriyagu toosu fuliyeen qaybta ugu dambaysa aad dowladdu toos u qaban kartaa waa tii wasaaradaha horta intabana saddexda qayboodbana habka keliya lagu control karo waa miisaaniyadda qorshe kastoo la dhigto wuxuu noqonayaa af macaan oo gabay ah haddii aanay isku xidhnayn miisaaniyadda miisaaniyaddu waa inay ahaataa qaybta maanta la fulinayo waxaa la yidhaaho current ee isagu had iyo jeer socda sida mushaharka dadka iyo daawada la iibsanayay sanad kasta waad u baahan tahay iyo wixii kordhin ah ee horumar ah ee development spectrum halkii iska gelayaan miisaaniyadda qorshuhu waataa mashaariicda qorshuhu waa inay noqotaa qaybta kordhinta miisaaniyaddu ay samaynayso waa hagaag haddaynu u nimaadno markaa taa xagga wasaaradaha iyada lafteedu waxaad arkaysaa ilaa hantideenu waa yar tahay awooddeennina waa yar tahay inaynu kala dooranno aynu priorities u samayno sida iila muuqato waxaa farsamada yaraynu hayno kollayba meelo badan inaad wax ka qabato waa lagaa doonaya amnigiiyo nabadgelyadu halkeeda iyadoo ah laba meelood un hadday dowladda xooga saarto waxa kale haba silcaan labadaa meelood tacliinta iyo caafimaadka haddii aynu dhinacii wax soo saarka aynu odhan lahayn productiveka ee ahaa maalgelinta dhaqaalaha aynu u daynay private sectorkeed ama kamilyaala noqdaan ama ashkhaasa noqdaane de waa caadiya markaa waa lama horaan dowladda intii yarayda u soo hadha iyaduna inay maalgelinta dadka ay xooga saarto waayo caafimaadka iyo tacliintu waxa weeye sidii bidaacada aad warshad gelisay oo goordhow ama beeraad beertay oo goordhow mira kuu soo dhalaaya waabaa loo haystay inay iska tahay kharash baxadoo kale oo sidii cunaad cuntada iska socotay maaha dad caafimaad qabaa wax qabta dad cilmile baa wax qabta marka haddaynu intaaba itaalka saaro itaalka intaa ku edkay ku xoojino aad bay wax isu bedeli karaan isku soo ururiyo isku soo xoori waxa weeye ay haddana dib u gelaysaa nooca xukunkaaga waayo miisaaniyaddu haddii ay kaa yar tahay haddaad priorities u samaynayso haddaad qayba xoogba saarayso waxay kaaga baahan tahay ilaalinayo fulin iyo daballantaa aad qaadayna meelahaa marto oo taa micnaheedu noqonayo dowladdaadu inay marka hore yaraato shaqaalahaagu yaraado laakiin ay noqoto tayo waxaynu bixin karraa lean but qualitative markay tayo leedahay ayay talada toosan heli kartaa fulintana dabageli kartaa
haddayse kaa baahdo way kaa xumaanaysaa. Tayadaas lafteeduna waxay ku xidhnaanaysaa arrimahan arrimo haddee bayd maayo dee iskood si mucjisa un isaga iman kara maaha, dowladda had iyo jeer ku canaanana maaha, wayna ognahay oo waa wax ummad koraysaa ka caakuf ma weyde ee taariikhiyan ku yimaada, halganka taariikhda ku yimaada. laakiin marka aynu hogaaminayno waxay u baahan tahay haddee bayd maayo sawirkeeda iyo huga tusaalayn oo ah lean but qualitative. dowlad yar oo tayale helitaankeeda lafteedu wuxuu ku xidhan yahay tala isasiintii iyo tala qaadadkii iyo waxaad samaynayso oo muuqda sida muraayadda transparency loo odhan jiray. taasaa deetana aad kaga guulaysanaysaa gondolool kastoo ku yimaada. waan dheereeyey raliga ahaada aan fikirisiga yara wareegan yar. Okay. For my foreign friends, I'll just be very quick. Planning these days is not as popular as it used to be in the 50s and 60s when centrally planned economies existed and when the developing countries took them as a model. All developing countries have gone through a stage of bad experience where building a big state produced it to be counterproductive. So today we have to redefine the meaning of planning and the role of the state. We have a more sober view now. We also know through experience that an activist state can have, ironically, a negative impact on the economy by dampening incentives. Not only by dampening incentives, but such an activist state can also, as the Somali experience shows, turn itself into oppression, dictatorship, resulting in state failure as well. As such, therefore, we have to circumscribe what we intend to mean by planning and the role of the state itself. The reality of our economy also, consisting of nomadism, informal sector, which the whole activity of production taking place in the private sector, makes the role of planning and the role of the state necessarily limited. Therefore, we have to talk about a minimalist state. By minimalist state, we do not mean a passive, inactive one. We mean one that first concentrates on the issue of peace and order, but after building the institutions of the state and democracy, we need a lean, tough, and qualitative executive. The executive can then function through the budget, either directly through its ministries or indirectly by coordination, and indirectly as well as through policies encouraging the private sector. Indirect actions can take place through taxation policies, not heavy on the private sector, reorganization, extension, and encouragement policies aimed at releasing more energy and involvement from the people. When we come to the specific expenditure of the ministries, if the state is not involved in productive activities, then at least it should emphasize human investment. As such, therefore, the budget being meager, priority should be given to education and health, because that's investment in human beings. All of this means that we have to trim the fat. Trim the fat means you have to avoid unnecessary expenditure, control waste,
You can only do that if you have transparent budget, if you have a system of governance that can be also controlled through the historical activity of the people themselves. Thank you.